dadaallo ay doonaysay dowladda kenya in ay isugu keento oo isku soo hor fadhisiiso mas-uuliyiin ka socotaa soomaaliya iyo etoobiya ayaa gebi ahaanba ku dhammaaday natiijo la-aan kadib markii labada dhinac ay isku mari waayeen <imitation> wada hadallo hordhac ah oo ay dowladda kenya labada dhinac siga kale dab qaadaysay si ay u yeeshaan wada hadallo kafool kafool ah ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda kenya oo ku saabsan natiijola-aanta uu ku dhammaaday kulankani hase yeeshee warar diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaasi la doonayey in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo laisku soo horfadhiisiiyo in gebi ahaanba ay fashilmeen kadib markii ay istaageen mowqifyo kala duwan oo saamixi waayey in ay miiska wadahadalka yimaadaan dowladda keniya oo u kala dab qaadaysay dhinacyadan si ay wadahadallo toosa u yeeshaan ayaan ka hadalin isla markaana faahfaahin ka bixin sababaha keenay in wada hadalladani ay burburaan hase yeeshee waxa ay wararku intaasi ku darayaan soomaaliya ayaa ku adkaysatay in marka hore etoobiya ay ka baxdo o o ay ku dhawaaqdo inay ka baxdo isfahamkii ay la yeelatay somalilan hase yeeshee etoobiya ayaa dhinaceeda ku adkaysatay isfahamkaasi in aanay ku dhawaaqin in ay ka baxday si kastaba haatee guddiyo farsamo oo iyagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada nairobi ee xarunta dalka kinya oo ka kala socday soomaaliya etoobiya kiniya iyo jabuuti oo doonayey in wadahadalladan dabada laga riixo si ay u noqdaan kuwo madhadhala ayaa waxaa immika muuqata in wadahadalladaasi ay socon waayeen oo ay ku dhammaadeen natiijo la'aan labada dhinac ay gaadhi waayeen waxa laisla ogol yahay oo miiska wadahadalka la keeno oo laga wada hadlo si kastaba ha ahaatee dadaaladan oo maalmihii u dambeeyey socday islamarkaana la sheegay in dowladda kenya ken ay wadday maraykankuna uu dabada ka riixayey ayaa imika natiijada ka soo baxaysaa ay sheegaysaa in ay halkaasi ku istaageen oo ay ku burbureen inkastoo aan la ogeyn ilaa imika in wadahadalladaasi dib dadaallo loo gelin doono si ay usii socdaan abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada